أي جوابتنا وان إذن هركيني دونا هدي جوابي ويدنا حاوي وحن قولي بدونا تليفونك ولالك حقا أولي ماركيس إساقنا الصوحي ولاشا إيادا مشغول واي وحن ربائنا الصوح قبطة ولال إساقنا الصوحي وإسكان باشا لينا قفكي وقتي هاي ونالجوغي كرا قفكي وقتي هينين ماركيس مردي بينانا لكن وفول بنا وحن ربنا رأيي سينا ديبنو رقي الدمر ماي محاب درق الدارود ديقل أومر فلا باشانات قفول با إنان معاني سوق بنا سمسم هدا جوكتت سودو سمسم عواكو بقلا أهدن محاكو داري لهايد دكاد مركي براوي ماركيس ويكود دالين ولا لها هوية لكن هدا رجدو دواي قريوت حالي طولة وحن الله حسوقي عيدا مضى ميلان وديقلي ميرفلاي بيمال كاكوبان قوتاد أفري 8 أكتوبر تاسول لغو فشل مي محاكو داري سعديك الرأيقا قادو سوكو باي والله wa soo dhaweyna aad iyo aad aanu soo dhaweyna sababtoo ah muqdisho inay nahay aamus muqdisho maxay ahayd toola waa ka weyn isxaan caasimadii Soomaaliya meeshii aan ka sugeynaa dhismo sinaan cadaalad waxa dadku ugu abaal guday ween ceertayna la dhama maxay ahayd toola muqdisho uu nukaale hadda ka deedistan badada uu dhisay oo cashuurta Soomaaliya lagu dhisay airport-ka ay ku faanayaan cashuurta Soomaaliya lagu dhisay waa laba kala guura Itoobiya loo dhisto hana ka macaashto antaas oo beeqa Itoobiya meeqa Muslimna ku nool ka macaashana hana loo dhisaano laakiin hadda waxa baraha bulshada taala ee Itoobiya oo rabta xoog iyo xaal inay bad ku hesho maarkayse Mailan oo dalka Qatar gelinaya oo Ethiopia oo bad siinaya waxa saada leeyahay qarankii oo Qatar galay sheekadaas aad socoto wallahi abo Ethiopia haday bad qabsanayso dariseena la tahay intaas oo sanay badaheena maxaa yiraahda qabsan lahayd maanta indhaha caalamka saas wadanka wadan kursi ku leeyahay qaramada madoobay la iskama qabsan karo dadkan cawaanta aan waxba waxbay ka dhigaayaan Itoobiya lagu heshiiyo Djibouti heshiis qoratay wax kala soo dagtaa Soomaaliland wax kala soo dagtaa waa soo dhaweyna marka iyo barawana inay dhisto ay danteed cashuurta ina siinaysana aan isbitaalo ku dhisano oo aan maxaa yiraahda isku jaamacada ku dhisano Muqdisho ma ahan inaan anaga tuugsano ma fahante ha laakiin macni Itoobiyana soo horkacdeen qarankii Qatar galiseen la idin leeyay shala markii ayayga tikraagu u baamulayay halnino Cornell markuu baamulayay maxay ay toole Itoobiyaan ma aheen miya ki ayayga wataana saxmiya anaga dhulka awl Muqdisho Itoobiya ma ta qura dagaalana madan ayaano adiyo taan qura dagaalana madan ayaano anaga dhulkeena dagaal u ma rabno sababta ugu biyadeen badeen beereen waxa rabnaa canshuur feeri maanta bay dhabo iyo marko iyo maxaad yiraahda iyo maxaheen janaale ma leeyihiin waxbarasho ma leeyihiin meel isbitaal ee mulku ay mul lagu dhaliyo ma leenahay ma fahante ku saa dantaaga maqaar ay waa loogu seexdaa Itoobiya ma rabta dalkaan mana qabsan karto ciidamo neeta ka tirsan oo Turkiya ha joogo ma fahante weliba aad markii ay la dagaalamaysay Tigreega ka caawiyay marka waxba Itoobiya waswaas laga qaadin ha lagu leeshiyo bada noo dhisto wadaa noo dhisto waxaan ugu filan bas waxaan ugu filan cashuurta ay nasiinaysaan ugu filan danta laga leeyahay maxay tahay Itoobiya markaysay macnihii dalka qabsanaysa hadda la soo booday oo waagi Tigreegana Xasan Sheekh ay la socdeen aan sidaas la oran jirin Itoobiya gabay joogtaa Baladweyne ay joogtaa Muqdisho ay joogtaa Kismaayo ay joogtaa maxaa tan dukaan baar la ka dhigay maxaa markii koonfur galbeed la dhahay maxaa dukaan baar la ka dhigay ma waxaa leedahay markaa lagu diidan yahay dadkan oo inaa wasfadhisada la rabaa ma waxaa leedahay waxa la diidan yahay in dadkan Mailand state-kan dekedo uu yeesho ayaa la diidan yahay saas leedahay miya waraani koonfur galbeed fiiri dhaqaalaha waxaa lagu xisaabtamaa airport maxaa la yiraahdaa ticket
marka labadaas haysatid wadooyinka Itoobiya ku dhista laami dheer oo aad sabab ku dhisto waxaad kuliishiine meel al shabaabka inay naga saarto kuliishiya dhulkanana ay dib u dhisto ciidamo xoog leh ay noo dhisto hadaan dibi digli marfiye biyo maalaana si fiican horta in annaga isku duubnaano waa in annaga isku duubnaano lafta gareen waxaan leeyahay madaxweyne ku xigeenka kor u haysid dhulka soo dhig aad iyo aad ku soco dhulka soo dhig dhulka waa liidala leeyahay biyo maala idala leh ma fahante si madaxweyne ku xigeenkooda waa in 500 oo ku dhow ciidamaana la qoraa oo muwaadinka raxweynka ah ama maxaa la yiraahdaa biyo maalka ah diyadiisu waa inay 1 milyan noqoto saas hadii loo taabto aad iyo aad laakiin beryo waxaa socotay irir soomaali oo xataa macnihii biyo maalka la dhahayay kaalaya waxay ahayd in marka iyo dhulkan lagu qabsado may ahayd haddii loo naxaayo sowtan hadda wasaaradda gaashaandhigga waxaan dhihi lahaa kuliyadda jaalisiyaad lagu laayay digli mirifle iyo biyomaal feere adiga digil ma la dhahaynin waa hawiye dadkan la jiifiyaana bannaan waa la joojiyaana bannaan wax maanta u hintinaya irir soomaali ma jiraan marka ujeedkooduma wuxuu ahaa marka in ay dhulkan barwaaqada shabeellada hoose ay ku qabsadaan may rabeen waxaa macnihii loo dig iyo dam lahaa walaaltinimo dhaba ma ahayn intaad irir ka tagtid waati maa iyo maxaa tiri xataa la keenay gobolkaas maa iyo maxaa tiri ma ahan shacabka dega waa siman yahay hadduu raxweyn yahay hadduu digriyo marif la yahay koonfur galbeedaana la dhahaa annaga koonfur galbeed maamul kasta soo magac ma lahan ku soco koonfur galbeedaana la dhahaa lahjado kuma kala hadalno aan haddaa raba laba lahjadood aan ku hadalno waxaan u baahannahay annaga tagadaheenno naloo dhisa fiiri erborka aadan cadda canshuur soomaaliya lagu dhisay takada canshuur soomaaliya lagu dhisay waxaa lagu leeyahay unuka iskale waana canshuurtii dalka soomaaliyeed dadkoo dhan daarood iyo dir iyo digil aw mirifle iyo hawiye iyo danwadaag lagu dhisay ayaka iskale marka mida ayaga midi ayaa mida annaga leenahay aniga hadda waa soo socdaa koonfur galbeeda usoo socdaa walaalayaal oo guddi sameeya raxweyn iyo maxaa la yiraahdaa nimanka biyomaal la dhaho ciidamo isku dhafar sameeya waa ujeedaa waxaa la yidhi saca cad iyo saca guduudan iyo magba maraa la curaa waxaan u malaynayaa gabadhaasi waa uu ka go'ay ee maarkayse annaga kuma jarin inay soo noqotona waa laga yaabaa maxamuud faarax ayaa gacanta taagaya maxamuud faaraxow haddaan ku soo qabto waqtigaagu waa 5 daqiiqo 5 daqiiqo isku day inaad ku soo koobatid aaraadaada biidni ilaahay baari haddii ilaahay uu ka raali noqdo maxamuud faarax diyaaraan kuu nahay hadda waa joogtaa maxamuud soo dhowow halo samsama ay soo wacayse ma dhamaysataa ma siiya ma kusoo wacaa adoo raalli ah wuu ka go'ay bes samsam wuu ogolaaday walaalkaa samsam wuu kaa go'ay haddana samsam cillad aday ku haysataa marka samsam waa ku soo celinaynaa waayo uu ka go'ay si ay hadalka u dhammaysato janis aan siinayna haddii ilaahay uu ka dhaali noqdo samsam hadday joogto tookadan haddii la waayo maxamuud faarax ayaa ma arkayse jooga samsam dhammayso soo koob aadanow isku doonaan saarannahay isku doonaan saarannahay waxba irir soomaali iyo bararaq soomaali iyo ma jirto ilaaha wax isuu keena daray ma fahante waxa waaye waa ilaa macadaha noo dhisto shidaalka sheeraanba ka siinaynaaba ilaa iyo kismaayo waa inaan xoraysanaa annagaa iskale kismaayo yo caanaha iyo biyaha keeno ku soco marka maxay ahay toola meelo dhadhow yaan laga hadlin lafta gareen waxaan leeyahay raysal weyn madaxweyne ku xigeenka kor aad u weysid dhulka dhig biyomaal sii ciidan ka dhig aadana waxba itoobiya yaan laga caraarin itoobiya somalilan 30 sano daris la-ah waxba uma dhinto itoobiya haddaad liishiisid ood kuliishiisid canshuurtaas qaado takadana iidhis way kuu dhisee weliba dawlada waaweynaa caawinaayo oo maxaa la yiraahda oo jayna ka mid tahaa caawinaysa 5 daqiiqo kala tuurayso aad iyo aad markaad iibgee
dhulkaan la iibgeeyo oo xeelaha dad u dira soo soo sawiro maxaa ku dhahay in la maayo waxa iska leh maxay ahayd dhulka reer maylana iska leh koonfur galbeed iska leh anaga saddex gobol ma lihin lix gobol aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay gabadhaasi waxaa la yiraahdaa samsam studio marti noogu ahayd maxamuud faaraxaan studio ku soo dhoweynaynaa mar kale maxamuud soo dhowow adiguna ma arkaysay waqtigaaga qaado shan daqiiqaan ku siinaynaa sidaan hore u sheegnay ma arkaysay hawshu ha socoto maxamuud faarax waa ku soo qabannay jawaabaa lagaa sugayaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo walaalayaal maxamuud faaraxaan ugu soo maqan waana joogaa hadda maxamuudow taleefanka u dhowow ra'yigaaga soo koob ku soco بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أحضرت الله نجدو أبشرت الله نوافجيو شبع الله هوس وحين قطي قدستي صوماليا هي بيت المقدستي صوماليا 1991 محمود فارح جيبين هاي قسوغن تلافن عنكو الله هذا الكاقس دبديكو haye 1991 kii ilaa maalinka maanta waxa lagu kala bixin horta waa shabeelaha hoose wakiilada Soomaaliyeed ay la digi weeyday waa shabeelaha hoose ee shabeelaha hoose iyo baayo bokol iyo gedo iyo labada jubo iyo dhulka NFD la yiraahdo iyo dhulka gobolada Itoobiya ee Koonfureed ilaa iyo gobolka Afdheer iyo ilaa iyo magaalada Nageyla la yiraahdo iyo xaggana ilaa iyo Tana River dadka degani horta waa Maylan iyo inta la halmaasha madax caasimadoodu horta waa Baraawe iyo Kismaayo waxa weeyaan yaa Maxamed ittaqillaah ayaa yowmu Xunayn iyo markii qaniimadii la qaybinayay nin yiri hadda Itoobiya soo galaysa waa kii lahaayeen Maxamed Taqillaah oo kale Itoobiya waa walaalaheen 2 milyan ku dhawaad 17 milyan oo Soomaali ah ayaa horta Itoobiya degan meesha la yidhaahdo Guradhaamoole baari Nageyle ilaa iyo Mooyaale iyo ilaa iyo Aishaca iyo ilaa iyo Maxayse iyo ilaa iyo Diridabo iyo Herar iyo waxaasoo dhan waa dhul Soomaaliyeed Soomaalida Soomaaliya degan iyo Itoobiya degan dadka Itoobiya degan baa ka badan waa runta ku soco midda kale ra'iisul wasaare Abiy Ahmed yoo kaan ilmo adeernahay anaan ilmo adeernahay oo anigu ina adeerkay yahay aniguna Soomaali baan ahay isna awowgiibaa intuu tegay oramiya dhexdeeda yuu aabihii ku dhalay oo isagaa ku dhashay anaan abtir wadaagnaa Abiy Axmed waxa la wixii dhibaato ahee uu Soomaali ku keenay araka mas-uula si fiican anigoo sheekhaal araka mas-uula adiyat ma jirto wax dhibaato ah oo uu Soomaali u geystay ilaa iyo maalintii uu yimid kursiga safarkiisii ugu horeeyay jigjiguu tagay dibadda markuu u baxayna wuxuu tagay xamar wuxuu tagay Jabuuti isagoo oontay xidhnayn buu tagay araba Soomaali ah buu leeyahay gacanta midig iyo gacanta bidixna wuxuu iska dhigay Axmed Shidee oo wasiirka beeraha iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga oo isna Ciise oo Aadan Faaraxa shanta qof ee ku wareegna waa Soomaali nacam Soomaali weyn nacam yacni gabrihii Xasan Sheekh Maxamuud rabbigiisa hadda Sheekh Maxamuud horta rabbigiisu waa Tigre rabbiga uu leeyahay waa Tigre soo Maxamed Faarax xamar hadda wixii ku joogaa waa Tigre wixii balaayo qaran la odhan jiray Tigre bay ahaayeen yacni anigu waxaan leeyahay war Soomaali xataa maamulka jigjiga xataa Abiy Axmed uu faragelin kuma hayo bal wax kala daayay maamulka diri dabana faragelin kuma hayo kursi baarlamaan oo inaan weligeed Soomaali ku yeelanin addisababa ayuu siiyey
قبر سحرنا اللي يرادوه مدحوينه داه الريالة كاهن إن أذيرو يهي وزير كعافمات كعروسيي مالنتي وصوغر إلا مالن كامانت وزير كمالية دا أحمد صداعة وويل صوماليا هذا فارح بقى واحد بقى تاعه ومنكاس